Relax, relax, korporasi daya anu guna medas. Haye, korporasi daya anu guna medas. Haye, relax, korporasi daya anu guna medas. Relax, relax, korporasi daya anu guna medas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marku shumumitan iku goobatan hadam qashamba waxa sugeysay meesha waa collaboration yeah Jeezy boy in the building hakareven with b muqal kastaan waxa loogu magac daray relax arameena iskabaalin iyo relax buuq yare arameena relax isdiji relax kursigaaga xiqi relax yeah waxa rabaa waxa dirkay ku wadan ee buuqalkaan ina idil badaago are you ready for this كباه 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 يا نبدأ بري كولابريشن هذا يو واو أرجع ويز بي جيز بوي وحي نص الصمان ما دام ريلاكس أنا والله أوكي ريلاكس أرمينا ريلاكس يا أوكي بسم الله يا Okay, mukalkan lo hasil bandingnya wah channel ka walakan Jeez Boy Music. Wow, okay. Full screen. Play. Lee Production. Told you nigga, I want the shit. Yeah. Fuck out of here, man. Ayay. Relax. Jeez Boy featuring with B. Wow. Okay. Relax. Yeah, quality mahadar. Sigbo, hagiwa blana. اوكي افضل بارس دي تنبيه وبداونا بسكة ما هي صاحب فوركي اقلق انا فوركي اركا يا وحسان كلير وهربا اوكي يصب لو مركا واو يا سانا وحب اركا ربا فكاري من اوكي ريلاكس هيا قرها راسي دي اني قونا مداس ريلاكس واو ريلاكس قرها راسي دي اني قونا مداس Relax, yeah. Okay, deg-degan armer, suk. Okay. An hatta relax. Okay. Relax. Haje. Korhorasi de yani kuna mitas. Relax. Korhorasi de yani. Wow. Shot and directed by Dridge Boy. Wow. Muqal kan sal qurux badan u diyaarsan. Dridge Boy ma sameey. Wow, humble brother, humble yo. Wow. Mitas. Relax. Okay. Lee Production. وقبع عيالك كوبك جيرونيكا. يا جيرونيكا يا روتي الما يرير على قد ما هو يا كوبك جيرونيكا كوبك الما يرير. ساس عملنا يا جيرونيكا عمل جونيور كعمل ساس عمل ليسو جابي. Okay. مو لكن ساس تعملنا يا. Walking up the drone nigga. Hey, yes. Talk nigga, let me deal with the fake nigga. Okay. Fuck nigga. Hey, yeah. I think I'm about to fuck your neck nigga. Yeah. It's super. Deal with the fake nigga. Broke nigga. Chill. I think I'm Frag nigga. Broke nigga. Chill. I think I'm about to fuck your neck nigga. I'm not hurt. Yeah. KYKS. Yeah. Okay. Haters, I build soldiers. I'm a more than a gangster. Haya. I'm a rap star. Haya. When I come around, I'm finessing like a movie star. Movie star. Relax. Relax. Give me get there, Katur. Yeah, waga angal kas. Get kuhar. Haye. Get kuhar kiti rap kudila. Ile rap kudis kudil kara. Yeah. Love Katur. Okay. Haye. Rap kuda wizi kangwa wari. Ow. Gul dera tusi gel dirka. Haye. Mesi bangu na funka. Ischek farta farure wasa. Naga diwa na. Yeah, this is another Karbash. Yeah.
By the way, sida loo dubay muuqaalka inaba caadi maaha. Wow! Beatkooda eriyada Jeezy Boy uu soo diyaarsaday iyo eriyada Wiz B ma kala dhacaan. Wax bay dhaaf isoo celibo. Isha kafarta faruure wasakh. Negativo raigaga malde. Negativo raigaga anita. Okay. Ma fahmin. Haya. Haya. Wow. Movement gaan lakale. Yeah. Movement gaas wadla. Wow. Sida isku helayn labadooduba. Yeah, wa movement hadla. Sometimes dadku waxa balaa in afle laga hadlo, badana afle ma laga hadlo, hatta yani action ka raxaa qofka, yeah, movement gaar mar qaar waa hadlaa, aragtida mar qaar way hadlay, dhoola cadeyntaada, yeah, mar qaar way hadlay, hatta tusaal ana dad saan ku dhaw fiir, waxa laga yaabaa dad badan inaa la hadlo, hadda fiiri, okay, yeah, taa laga hadlaa, so marka movement ga ay sameeynooyin waa movement hadlaayo. Wa movement yani odf tikis relaxing ah yeah okay yisuuli dorita fahan kadi usha iska yeah qofki wax fahmi kara la fahmi karo badana maxala barta mtkhana yani movement qofka akshiki sada fiirsid yani frameha ujeedooyinka movement gaas waxa la rabaa ina fahmi kartid laakiin قف فرب ما فهمي كرا يا فهمي كرا قف كيف فهمي كرا بس أفهمي كرا قف كان فهمي كرينا ما بفهمي كرا بحبوه غير مركانة واحد بحلم بالشيء واحد بترتيب هذا أوكي يسوع الموفمنت جاز ولي أوكي Relax. مر هران سمي ولا صوت عافي مر هران سيداي هادان كل هران سيداي واسكو معنو اما اسكو جيدو كوز واسكو افصومالي جيلا مر هران سيداي او ويزبي واستعماله يو جيز بوي او كل هران سيداي انا ما حاستعمالا غور هوري انا غير غور هران سيداي قف كلنا اما اسين هادو يعني دراد هوري واو اوكي Relax. Korporasi daya ane guna midas. Haye. Korporasi daya ane guna midas. Haye. Relax. Korporasi daya ane guna midas. Relax. Korporasi daya ane guna midas. Wow, inaba caadi maar sida loo duubo muqaalka waxa iga gadan movement-kooda iyo outfit-ka iyo sida beat-ka loo flow gareeyay hatta sida track loo edit gareeyay codka dambe ee gadaal outro-ga marka laga baxayo sida loo soo habeeyay inaba caadi ma ahan yeah inkastoo eriyada badankooda yaani yaani xogaa yar dhaxgelis iyo sabab yar ay ku jireen ay yaani ay u qaab egtaa inay tahay diss track oo kale way u qaab egtaa yaani diss track oo sax ah ma laakiin way u qaab egtaa tikasta tabu dirka ku adra muqalkan intaas waha diya muqalka ku cadisan karaal noqda hadii aku raaxaysan oo ku maatsatin labada dhacba waqti aad ka gabab muqalka xig insha Allah waqti gaga ka faa'iideysto suk relax okay hadii aan kugu buuq oo madax aan ka gal ya relax relax Yeah, kol horan si day Jeezy Boy ya day mar horan si day Wiz B ya day gor horan si day reaction ka buu dhamaaday yeah